عيسي احمد ادم محمد سعيد واحنا عينين هوري يونس مستعر راه واحنا كتر صناعي كان جو تشاد هبن هوران كتدي واحنا تدي الدولة كتشرت لاصعانات يمام الكيد مدح يوم جه سفي عافي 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 ليس دوي مدحوني عصبة على كل ماي تتكاكو بالنبي كما شكاين كرا waxaan u sheegayaa in allah la ninkii garaxay sii jooga halka in sidaas kale loo sii dhaweyn doono oo la geyn doono hal allah la halku baahay madaxweynaha ballan qaaday gurigeygii inuu hortaagayo insha allah aan waxa weeyaan sidaas aan ku anbaxay halkaan isku socdaan jiddadeed hadda idin ka warramo anigu waxaan ku socdaa Hargeysa Hargeysa aniguna halkan ka dagaalamay dadkan lagu leeyahay maayo Hargeysa ee waxa weeyaan waa ogeyd mudaharaadadii dadkii lagu leeyahay la iska laayay ee waxa weeyeen imkeen weerar lagu yahay beel gaar ah oo waxa cadeynaya tii ninkii kula gurtay haystay dhameys salaaban shalay wuxuu kula weeyeen ku maqlay wuxuu ku hadlay ee waxa haysta beel iyo samalaan tii kala haysta wuxuu war imka dadan ugu horeys ugu tagayo qabyaalada iyo xadda iyo dhibaatada iyo xaq darada lagu hayaa horaba way dhacday oo hadii cod noqoto siyaasad noqoto iyo hadii xabad noqoto baa dareer baa isaga horaba way socday imkana aan sheegayaa anigu waxaan ku socdaa gacan libaax waxaan ku birayaa jamcadda qorgeygiiba sitaas waxaan balan soo dhaweeyey silsiladaydu waa taa dadka waxaan ugu abaalgudamo garanayo laakiin insha allah waxaan xasuusnaan doonaa inta noolahay ilaa ka dhigo halkana waxaa ka jira dowlad ka wanaagsan tan ka sheekaynay in la qaran qaran kala dambeyn beelada wada walba askari baa taagan wada kasta waxaan ku askaraha ku joojinaya waa taas waxaan ku sharxay halka calanka khaatimo maasha allah ilaahay idin garab galabaan leenahay oo deegaankiina iyo dadkiina oo tashateen waxa weeye waa saxaraysan yar badin dhiman intaana insha allah waa iska dhamaanaysaa mahadnaq baan laadha baan idin jeedinaya haddii ilaahay ka dhigaya aniguna waxaan ahay mujaahidka iyo meeshan ku socda gacan libaax ka dagaalamay deegaankayga iyo dumarkayga baan xoreynaya hablahaygiiba qadiyan taagan marka anigu goo jacda waxaan sii joogaaba dib waxa weeyaan waxa weeye wax igu jirtaa ma jirto rag allaala ninkii garxadsana lambarkayga uu garanayaa lambaradeeda uu hayaa anaa soo wacaya waana soo wada hadlaynaa sida aniga la isu dhaweeyey heeganka lagu yahay dowladda dhammayda ka jirta halkan iyo maamul iyo ciidanba iyo shacabba ayaa ninkana la isu dhaweynayaa waxaa halka isu soo taagnay ninkan dhex taagan waa garanaya sambalman sarkaalkan waa ciise ciise laba nin ninkii garanayaa garanaya wuxuu ka tirsanaa ciidanka maraaga waa ka soo baxay habeen hore ka soo baxay haddeerna waxaan ku soo dhaweynay magaalada Laascaanood annagoo ah ciidankii ACC khaatumo ee deegaanka Sool waxaanu fulinaynay oo u soo dhaweynay oo aanu maanta u garab taaganay amaamirti garaadka igu nagula ballamay garaad jaamac garaad Cali ee ahayd garxeejis jidku waa furay hadday hubkooda la soo baxay anigoo tigni ka wata iyo hadday la soo baxay anigoo qoryahooda sitaba oo furay ciise wada aragtaan maanta garxeejisow wuxuu wataa qorigiisii wuxuu wataa silsiladiisii wax ka dhimana uu miya jira farxad buu dareemaya Laascaanood buu ku nool yahay wuu joogayaa intuu doonu joogayaa maalinta uu u baahdo meesha uu rabo wuu aadi doonaa hadii ilaahay ka dhigo saamata maalinta uu isagu damco inuu ka tago wuu ka tegayaa qorigiisu sidanayaa booshashkiisu wadanayaa rasaastiisu sitaa tolkiina waxaan leenaa wadada uu sarkaalkiina wanaagwada artaan soo mara si gaar ah waxaan u salaamayaa taliyaha guutada gacan libaax oo fureen oo shalay soo hadlay awow waa ku salaamaynaa baaqaagiina waa dhegaysanay SSC oo dhanna waa maqashay jawaabtisana way heli doontaa hadii ilaahay ka dhigo waa nagana wardhow hadii ilaahaydna kuwa eegi mayno cadowga muuse bixi meel waa kula saarnaa hadda nafta weyn gooja cadda markaanu ka xoreynana gacan libaax baanu kugu imaana kala saarnaa hadii ilaahay ka dhigo aadna waa ku salaamayaa.